20 bishan inuu ku guday jirno magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qaraaxyo mataana oo sababay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray saxafiyiin ka howlgalaya gudaha magaalada Muqdisho iyo dad shacab ah oo ku sugnaa maqaayada qaraaxyadan lala eegtay ayaa waxa arintaasi si kor u cambaareeyay Raysal Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sheegay in cidda ka dambeysay qaraaxyadaasi lagu gumaaday saxafiyiinta Muqdisho ka howlgalayay inay yihiin dad doonaya in dadka Soomaaliyeed ay indhahooda tiraan. Waxaanu sidoo kale sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay amar u qabaan in tilaabo degdeg ah arrintaasi waafaqsan ay qaadaan islamarkaana ay gacanta ku soo dhigaan ciddii soo maleegtay qaraaxyadan lagu gumaaday saxaafadda ka howlgalaysay gudaha magaalada Muqdisho. Anigu ku tacsideynaya xasuuqii loo geystay dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxba galabsan ee ka dhacay shalay abaarta lixdii maqribnimo guriga hooyooyinka magaalada Muqdisho, waxaan si gaar ah u tacsiyeynayaa waaxda saxaafadda, waxa suuqii shalay galab ku gooriyada saaxiibadood si gaar ah. Cabdiraxiin Cabdullaahi, Hoon Cable TV, magaalada Muqdisho.